qarax leh xoogan ee maanta galinka hore ka dhacay xarada tababarka ciidamada isku dhaafka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya qaybtooda gobolada Jubbooyinka kulayaal xarunta jaamacadda ee magaalada Kismaanyo ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari nooha oo ay ka buuxaan waxyaabaha qarxoo isla markaasina uu watay nin nafti huraa kaasi oo geystay qasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac gaariga noohaad ah oo watay qofka nafti huraa isla markaasina ahaa mid laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxo ayaa waxa uu xarunta tababarka ka soo galay dhinaca bari waxaana uu nafti hurahana isqarxiyay kadib markii uu soo gaaray goobta ay ku tababaranayeen ciidamada isku dhafka halkaasi oo ciidamada sida la sheegay ay xilligaasi fayl u taagnaayeen isla markaasina ay u diyaar garoobayeen tababarkooda taliya ku xigeenka ciidamada isku dhafka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya qaybtooda ku sugan gobolada Jubbooyinka Cornel Caato ayaa waxa uu ka warbixiyay qaabka uu qarxan u dhacay iyo waliba xaaladda uu ku soo galay nafti hurahaani xarada tababarka oo uga socday ciidamada isku dhafka ee dawladda federaalka ee Soomaaliya taliyaha ayaa waxa uu sidoo kale wariyashi u xaqiijiyay in ay haatan jiraan dad loo soo qabtay falalkaasi kuwaasi oo gaarayo ilaa 5 qof isla markaasina ay haatan baaritaano ku socdaan ayna soo bandhigi doonaan marka ay ka helaan macluumaad rasmi ah oo muujinayo in ay la kulayeen falkan qaraxay maanta ka dhacay magaalada Kismaanyo xarunta gobolka Jubbada Hoose saaka markay ahayd 8:00 iyo barkiis waxnimo ayaa cadawgii ugus yu soo weeraray xaradii ciidanka isku dhafka ah tugsigii Kismaanyo khasaare way jirtaa dhimasho iyo dhaawac dibaana ka soo sheegi doonaa waana la caabiyay ayagoo maaragtay isku dayeen inay maaragtay qarax labaad iyo hawlo kaleba ay fuliyaan ilaahay baa mahad leh dhimashada dhaawacna way jiraa laakiin dib baa ka soo sheegi doonaa gaariga isqarxiyay noocu ahaa gaari nooha oo cad buu ahaa ma ismiidaamin bay mise gaari xerada dhex yaalay ahaa gaari ismiidaamin buu ahaa oo magaalada ka yimid haye say waxu dhaceen bal gaariga aniga nafteyda waan daba socday magaaladu ka yimid albaabkii hore laga soo geli jiray kamuna soo gelin wada jilcado oo magaalada jaamacadda qarkeeda ayuu ka soo leexday jaamacaddan geli rabay aniga waan arkay gaariga leexanayo markii uu gaariga leexdo jaamacadda albaabkeeda aan taaganaan qaraxa maqlay markaan ku soo noqonayna waxaan arinay khasaaraha iyo uu geystay wixii kaloo daba socdayna waa la qabtay mucaamalaad iyo raggii ka dambeeyey oo dhanna waa haynaa hadda maaratay baaris baana ku socotaa waxaan jeednaa qof aad u bartay ma qofkii gaariga waday ba qofkaas waa qofkii gaariga waday ee isqarxiyey qofka meesha yaalla waa qofkii gaariga waday oo isqarxiyey gacan ku digla ahaa inuu wax halaagay ugu talagalay ilaa hadda dadkaas soo qabateen arrimahaasi la xiriirinaya ma qaydan yihiin dhowr qof weeyey ilaa 3-4 weeyaan waana la baarayaa baaritaankoodan waa lagu jiraa garan oo xilligani ay dhaawacyo culus ku yaalaan waa qaraxii ugu horreeyay ka dhaca magaalada Kismaanyo iyo guud ahaan deegaanada Jubbooyinka tan iyo intii la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe Maxamed Qaasim Cali Waxar TV-ga caalamiga Star magaalada Kismaanyo